Rashid God Muse iyo Roodah Maxamuud Sheikh Maxamed waa lamaane nolosha ku midoobay horantii bisha June ee sanadka 2022ka. Lamaanahan guurkooda waxa uu noqday mid si weyn bulshada u hadalhayso. Kadib markii inta taariikhda Soomaalida loo og yahay noqday lamaanihii ugu horeeyay ee meherkooda ka dhigtay astaanta qarankooda. Kashibaanu helay Oyo goblantegu Gaban kedi yahay Garidaban laba Kukur sektayo Min xiskuray bu gacal wehelu yahay Gacal wehelu yahay Hadda waa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland Rashid iyo Rooda ayaa noqday lamaanihii SS-ka caashaqoodu noqday xushmeynta iyo qadarinta astaanta qarankooda iyagoona dareemay in talaabadani tahay mid bilow u ah lamaanayaasha ay ku weyn tahay dhulkooda hooyo oo qof kastana aanu buuxin karin waajibaadka qarankiisu ku leeyahay haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo waana lama huraani Hagarli ii waxugu qabo Wana lama hurani Hagarli ii waxugu qabo Lamaanahan ayaa sidoo kale hibaafur u noqon doona lamaanayaasha doonaya in taariikhdu xusto isla markaasna diiwaanka wadaniyadda lagu xuso sida Rashid iyo Rooda oo adduunka maaliyadeed ee lagu bixiyo meherka ka doorbiday calanka saddexda midab leh in lagu xasuusto dad badan ayaa isweydiin doona arrinta nugubka balse waxay noqon doontaa waji cusub oo dhalinta soo kacaysa ay ku dhiran doonto mustaqbalka Dabana za